السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كل حرين جنال كيغا مركا لسو دوادا أدي أدو مهسنتين وأدي كم هاد علنا يادا وشدا أصحابتي على صعوتي يوتيوب كي أصحابتي على صعوتة بيج كان كله يا فيسبوك أدمانتين بأدي أدو مهسنتين واسنين سدح دا بيش الشانات سنة كلابادا كوني يكوبي لباتنكا وربحنا دا ندي هايو مانتو وحا أقوى وين وحا نلسو عنا إن لباتو دوات كهور مدحوين جو بايدن أو شيغي إن أوسن كوردين دونين ترادا دادكا قحوتيغا اللفليي إن ودن كان مريكن كي مادان سنة كان إنت أوسن دمانين oo uu ku ekeyn doono intii uu kaga tagay madaxweynihii ka horeeyay ee Donald J. Trump oo ahayd 15,000 laakiin arrintaas cadaadis weyn ayuu kala kulmay xisbigiisa dimuqraadiga iyo sidoo kale iyaguna hay'adaha kale iyo ururada kale ee u ololeeya qaxootiga in dadka dalkan Mareykanka ah la keeno iyo sidoo kale hay'adaha iyaguna soo dhaweeya qaxootiga marka dalkan Mareykanka ay soo gaaraan madaxweynaha waxaan ognahay 16 bishii hore in laba war oo iskhilaafsan aqalka cad hal maalin gudihiis ay ka soo baxeen oo ahaa in madaxweynuhu uusan kordhin doonin tirada qaxootiga oo 15,000 oo u daayn doona halka la rabay in dalkan Mareykanka ugu dambeyn 30-ka bisha September oo ah bisha 9-aad in ay yimaadaan qaxooti gaaraya ilaa iyo 62,000 iyo 500 oo qaxooti ah laakiin madaxweynuhu waxa uu sidoo kale 16-kii bisha ay sheegeen in 15-ka bisha May oo ah bishan hadda aynu ku jirno ay go'aan marka la kasoo saari doonaan laakiin arrintaasi maanta madaxweynuhuba kasoo hormariyay maanta aqalka cad war qoraal ah ayaa kasoo baxay waxaana madaxweyne Joe Biden uu xaqiijiyey in uu kordhin doono tirada dadka qaxootiga ah ee la filayo waddankan Mareykanka inay yimaadaan inta uusan dhammaanin sanadkan waxaana uu sheegay in halkii 15,000 markii hore hadalkiisu ahaa hadda uu kordhiyey islamarkaana uu gaarsiiyey ilaa iyo 62,500 oo ah tiradii markii hore qorshaysneed in ugu dambeyn 30-ka bisha September ay yimaadaan ee sanadkan dalkan Mareykanka madaxweyne Joe Biden waxa uu cadaadis xoogan kala kulmay xisbigiisa dimuqraadiga gaar ahaan Ilhan Cumar oo iyadu ah gabar Soomaali ah oo waddankan timid iyadoo qaxooti haddana ku jirta Kongreska markay sanadkii 2018 loo doortay iyo sidoo kale Alexandria Ocasio-Cortez oo isku sanad ay Kongreska soo galeen isla markaana iyaduna dhanka Latino ka soo jeeda labaduba waxay ahaayeen xubnaha hormuudku ahaa u ololeynayay in la kordhiyo tirada qaxootiga isla markaana la gaarsiiyo intii ahayd xilligii markii hore la qorsheeyay ahayd 62,500 waxaana ay sheegeen in madaxweyne Joe Biden weli uu joogteynayo siyaasaddii ajaanib naceebka ee madaxweynihii ka horeeyay ee Donald J. Trump marka kadib markii cadaadis xoogan xisbigiisa uu kala kulmay madaxweyne Joe Biden iyo sidoo kale hay'adaha kale oo iyaguna u ololeeya in qaxootiga waddankan la keeno ayaa madaxweynuhu waxa uu go'aansaday in uu kordhiyo tiradii qaxootiga oo halkii 15,000 markii hore uu ka doonayay hadda 62,500 uu gaarsiiyay laakiin madaxweynuhu waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey in laga yaabo tiradaasi 62,500 in dhammaantood aysan waddankan imaan laakiin waxa uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii tiro intaasi ku dhow ay waddankan Mareykanka u imaan lahaayeen 30-ka bisha September waxaa la filayaa in sanadka cusub uu bilaawdo 1-da bisha October ee sanadkan 2021 laakiin waxa uu madaxweynuhu sheegay in weliba hadda ay kasii baarandegayaan in la ballaariyo tirada qaxootiga ee la filayo waddankan Mareykanka inay imaadaan sanadka soo socda oo la gaarsiiyo ilaa iyo 125,000 sida madaxweynuhu ku dhawaaqay bishii February ee horaantii sanadkan sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Anthony Blinken ayaa isaguna bishii February waxa uu Kongreska u sheegay in tirada qaxootiga ah ee waddankan la filayo sanadkan inay yimaadaan 62,500 inay ahaan doonto laakiin madaxweyne Joe Biden waxa uu qoraalka uu soo saaray maanta uu ku sheegay in 15,000 ee qaxootiga ah aysan ka turjumaynin ayuu yiri qiimaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale in dalkan Mareykanka uu soo dhaweeyo qaxootiga isla markaana uu taageero sidaa darteed waxaan go'aansaday ayuu yiri in aan gaarsiiyo tirada qaxootiga 62,500 tiradii sanadkan imaan lahayd marka madaxweyne Joe Biden si rasmi ayuu hadda u xaqiijiyey go'aankiisii 2 toddobaad ka hor uu soo saaray oo ahaa in uu u dhaafayo tirada qaxootiga ee la filayo waddankan Mareykanka inay imaadaan 15,000 oo ah tiradii uu kaga tagay madaxweynihii ka horreeyay Donald J. Trump hadda meesha waa uu ka saaray waxaana uu yiri 62,500 ayaa ugu dambeyn 30-ka bisha October imaan doonto inkastoo qoraalkiisa ay ka muuqato in uu weli shaki ka muujinayo in tirada intaasi la'eg ay imaan karaan inta aan la gaarin 30-ka bisha September laakiin haddana qoraalkiisa si cad ayuu madaxweynuhu maanta ugu qeexay waxaan ognahay madaxweynihii ka horreeyay ee Donald J. Trump in uu tirada qaxootiga gaarsiiyey ilaa iyo 18,000 sanadkii 2019 ilaa iyo 15,000 waxaan ognahay sanadihii 1990 ilaa iyo sanadihii 2000 in tirada qaxootigu ilaa iyo 150,000 ilaa iyo 200,000 ay sidoo kale cagacageen
ugeyn jirtay wadanka sanad kasta guud ahaan caalamka uga imaan jirtay waxaana sidoo kale qoraalka madaxweynuhu soo saaray maanta ku cad in aqalka cad hadda uu ka fikirayo in sanadka soo socda tirada qaxootiga la gaarsiiyo ilaa iyo 125,000 arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo khamiistii lasoo dhaafay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo dowladda kenya ay isku afkarteen in xeryaha ugu waaweyn qaxootiga ee kakuma iyo dhadhaab uu ku yaalla kenya la xiro 30-ka bisha juun ee sanadka soo socda ee 2022 islamarkaana la saaro guddi midaysan oo ka kooban hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo dowladda kenya kuwaasi uu ka baaraandegi doona qaabka xeryahaasi loo xiri karo muddada sanadka ee soo socda laga baaraandegi doono sida laga yeelaya qaxootiga qaarkood dib ayaa loo celinayaa qaarkood wadamada bariga afrika ayay isdhexgal ku samayn doonaan ganacsi kuwa kenyaatiga oo iyagu qaxooti ahaan u diiwaan gashanna waxaa la siin doonaa dhalashogta qaxootigana waa laga saari doonaa waxaa sidoo kale macquula in dadka ku jira xeryahaasi wadan saddexaad dib u dejin laga siiyo sida hadda hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay ka fikirayso marka waa inu arki doonaa tirada inta la-eg hadda waxaa la leeyahay in ka yar 3,000 oo qaxootiya ayaa ilaa iyo markii xukunka uu la wareegay madaxweyne biden dalkan maraykanka yimid waxaana tiradaasi aada ugu yartahay tiradii la qorsheynayay marka waa inu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha sidoo kale madaxweyne joe biden ayaa waxa uu hadda ku wareegayaa guud ahaan gobollada maraykanka isagoo doonaya dadka maraykanka inuu ka gado qorshihiisa 4.5 trillion-ka ah oo ay doonayso in dowladdu ay qarash karayso madaxweyne joe biden ayaa qorshihiisan waxaa si weyn ugu dhalilay xisbigii kasoo horjeeda ee republicanka madaxweyne joe biden ayaa maanta waxa uu tegay magaalada yorktown ee gobolka virginia waxaana halkaasi uu dadka u sheegay in la joogo xilligii taajiriinta iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ay bixin lahaayeen saamigooda cadaalada ee canshuurta waddanka madaxweyne joe biden waxa uu si aada ugu cadaadinayaa dadka taajiriinta oo iyagu sanadkii 400,000 wax ka badan sameeya iyo shirkadaha waaweyn in la joogo xilligii canshuurta ay bixin lahaayeen madaxweyne joe biden waxa uu sheegay dadka dhaqaalahoodu u hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadku u yahay in uusan wax canshuura ku kordhin doonin laakiin dadka taajiriinta iyo shirkadaha waaweyn uu ku kordhin doono madaxweyne joe biden waxa uu yidhi anigu ma necbi mana kasoo horjeeda ayuu yidhi shirkadaha waaweyn laakiin waxaan doonayaa ayuu yidhi in ay saamigooda cadaalada ahee canshuurta ay bixiyaan madaxweyne joe biden marka waxa uu maalmihii u dambeeyey tegayay gobollada dalka maraykanka isagoo doonaya dadka maraykanka inuu ka iibiyo qorshihiisa qaaliga ah oo ay ku kacayso 4.5 trillion waxaana qorshahaasi uu isugu jiraa 2.2 trillion uu doonayo dib u dhiska waddanka inuu gacan uga geysto sida buundooyinka wadooyinka eeraboorada iyo sidoo kale tareenada waxaana sidoo kale madaxweyne joe biden uu xaqiijiyey in qorshahaasi shaqooyin badan dadka maraykanka ah uu u abuuri doono qorshihiisa kale waxa uu yahay 1.8 trillion oo american family plan uu bixiyey islamarkaana lagu bixin doono waxbarasho lacag la-aana caafimaad lacag la-aana iyo sidoo kale jallicare lacag la-aana in caruurta laga hayo waalidiinta inta shaqooyinka ay aadayaan sidoo kale waxaa ku jirta ilaa iyo 2-iyo-10 toddobaad ama 3 bilood oo haweeneydu haddii ay umusho iyadoo shaqaynaysa in fasaxay shirkadaasi siiso islamarkaana la baygareeyo oo lacagteeda la siiyo weliba iyadoo guriga joogto qorshihiisan cusub ee 1.8 trillion oo american family blanka ayay sidoo kale qayb ka tahay marka madaxweyne joe biden iyo xaaskiisa jill biden madaxweyne ku-xigeen kamala harris iyo saygeeda douglas emhoff ayaa guud ahaan waddanka ku wareegayay sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada waxa ayna doonayaan in dadka maraykanka ay ka dhaadhiciyaan qorshahan madaxweyne joe biden ee 4.5 trillion-ka oo isugu jira infrastructure blanka iyo american family blanka inay ka iibiyaan shacabka ay ka dhaadhiciyaan inuu yahay muhiim inkastoo xisbiga republicanku ay si aada uga soo horjeedaan waxaa sidoo kale mucaarada xooggan uu kala kulmayaa senatorka laga soo doorto gobolka west virginia ee joe manchin oo isagu durbaba ka dhawaajiyey in lacagtan ay tahay mid aada u fara badan isla markaana sidoo kale aysan suuragal ahayn in sida ay tahay hadda lagu meelmariyo sidoo kalena waxaa jira qaar ka mid a xubnaha xisbiga dimuqraadiga oo iyagu mar kale madaxweynaha ku cadaadinaya in mar afraad dadka maraykanka ah lacag la siiyo waxaan ognahay in 53 xubnood oo ka tirsan aqalka hoose oo dimuqraadiya iyo 21 sanad oo iyaguna dimuqraadiya madaxweynaha ay dhowr jeer waraaqo kala duwan ay u direen iyagoo ka codsanayay in lacag joogtaah oo $2,000 dadka maraykanka la siiyo inta cudurka coronaviruska uu ka dhammaanayo xaaladda waddankan ay caadi ku soo laabanayso islamarkaana lacagtii ugu dambeysay ee $1,400 ahayd markii baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in wax ka badan 3 bilood dadka maraykanka lacagtaasi aysan hayn karin marka waxa la leeyahay waa in dadka maraykanka mar kale lacag la siiyo madaxweynaha arrintaasi weli waa lagu cadaadinayaa waxaa sidoo kale jira in loo baahan yahay dadka maraykanka waxay leeyihiin xubnaha xisbiga dimuqraadiga ah waa in lacagtaasi joogtada oo $2,000 la siiyo ama sidoo kale lacag mar kale afraad hal mar oo kale dadka maraykanka gacan kale loo celiyo oo lacag kale la siiyo arrintaasi sidoo kale ma waxay qayb ka noqon doontaa $2.2 trillion-kan oo madaxweynuhu ugu
talagale infrastructure blanka ama waxa ay qayb ka noqon doontaa 1.8 trillion oo American family blanka madaxweynuhu uu qorsheeyay. Arintaas sidoo kale waa laga warsugaya, laakiin waxa ay xisbiga Republicanku ilaahin madaxweynaha sanadkiisii ugu horeeyay 6 trillion ayuu doonayaa inuu kharash gareeyo, taasi oo deynta qaranka lagu leeyahay lacag kale oo deyn ku sii dareysa. Waxaan ognahay bishii March ee horantii sanadkan in 1.9 trillion oo lacagtii $1,400 ahayd dadka Mareykanka la siiyay. Haddana lacagtan qorshahan madaxweynuhu wato uu doonayo in dowladda qarash gareynteeda ay noqoto waa 4.1 trillion, marka la isku daro marka 6 trillion ayay noqonaysaa. Arintaas waxay leeyihiin xisbiga Republicanku waa lacag aad u fara badan, suuragalna ma noqonaysa ayay leeyihiin in lacagtaasi la ansixiyo. Sanadka waxaan ognahay hadda inuu 50 iyo 50 yahay, sidoo kalena waxaa jiri doona sharciyadan qaarkood inay u baahnaan doonaan 6 cod oo simple majority aan lagu ansixin karin, maadaama 50 iyo 1 aqlabiyadda hadda xisbiga dimuqraadiga ay leeyihiin. Sidoo kale reconciliation budget 2 sharci ayaa loo ogol yahay madaxweynaha, waxaana sidoo kale sharciyada hadda u baahan in la ansixiyo oo sanadka horyaalla ay yihiin kuwa aad u fara badan, mid walibana kan kale uu ka muhiimad wanaagsan yahay. Marka xisbiga dimuqraadiga sida ay ka yeelayaan sharciyadan oo ay muhiimad u kala siinayaan ayaa sidoo kale hadda waxay tahay mid si weyn loo sugayo. Sidoo kale madaxweynaha xaaskiisa waxay qamaysta tegi doonaan New Orleans, halkaas oo ay ka sii wadi doonaan ololahooda ay ku doonayaan dadka Mareykanka in uga iibiyaan qorshahan madaxweynuhu uu soo bandhigay oo 4.1 trillion oo isugu jira infrastructure blanka, waa dib u dhiska waddanka iyo dib u casriyeynta buundooyinka, wadooyinka, eraborada, tareenada iyo goobaha kala duwan, iyo sidoo kalena American family plan oo madaxweynuhu uu doonayo in qoysaska dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadku u yahay laga soo qaado heerka faqiirtinimada, isla markaana ay qayb ka noqdaan bulshada Mareykanka. Arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha qorshayaashan madaxweynuhu damacsan yahay, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay in uu kordhinayo tiradii qaxootiga ee la filayay waddankan Mareykanka inay yimaadaan sanadkan inta uusan dhammaanin, oo halkii 15,000 markii hore uu ka sheegay 2 toddobaad hadda uu gaarsiiyey 62,500. Walaac uu ka muujiyey in tirada intaasi la-eg uusan rajaynaynin in sanadkan ay yimaadaan, laakiin haddana qoraalkiisa madaxweynuhu maanta waxa uu ku caddeeyey in tiradii xilli intii ay u ololeynayeen xisbiga dimuqraadiga in uu gaarsiin doono 62,500. Wixii warbixinaha ay soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada, sida dula socotaan jurnaalkan, isla markaana aad uga qayb qaadataan oo aad ugu jirtaan qoyskan Cilmi Waare Media. Waa idinka mahadcelinaya. Haddii aad nala joogtay mahadsan, haddii aad nagu cusubtaa, fadlan jurnaalka subscribe saar, gambalaalkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hele marka warbixinadan soo geliyo. Sidoo kalena muuqaalka haddii aad dhammaystaa, hilmaamin inaad like saarto, waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida aad uguba aad uga faa'iidaystay, una sheergaray. Intaan markale kulmi doono saaxiibkiin Cilmi Waare, indhila sida iyo nabadgelyo.